ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dhaawacay weerar xalay lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Jisan ee Saudi Arabia ee ku dhow xuduudda Yemen. Warsaxaafadeed ka soo baxay xulufada Saudiga uu hoggaaminayo ee dagaalka Yemen oo baahisay wakaaladda wararka Saudiga ee SBA ayaa lagu sheegay gantaal ay soo tuureen cadawga uu ku dhacay garoonka diyaaradaha King Abdullah. Dadka ku dhaawacmay ayaa ka koobnaa 6 qof oo Saudiyaan ah, 3 u dhashay dalka Bangladesh iyo qof reer Suudaan ah. Sidoo kale qaar ka mid ah muraayadaha daaqadaha garoonka ayaa daatay sida lagu sheegay warsaxaafadeedka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyiinta weerarka, hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa inta badan fulisa weerarada noocaasi ah. Kooxda Xuutiyiinta ayaa toddobaadkii tagay xoojisay weerarada gantaalada ah ee ay ku qaaday Saudiga. 4 shaqaale ayaa 4 ku dhaawacmay kadib markii xulufada ay dhexda ku qabteen diyaarad drone ah oo lagu beegsanayay garoonka diyaaradaha Abha sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale diyaarad drone ah ayaa isla garoonkaasi lagu dhuftay 17kii August, waxaana ku dhaawacmay 8 qof iyadoo ay waxyeelo ka soo gaadhay diyaarad shacab ah. Faahfaahin dheeri ah lagama bixin weerarkii ugu dambeeyay ee xaaladda dhacday.